meel uu guran yahay. Wallaahi waan ku dhaxgoosanahay inaan wax yar horeeya wax ka soo qaadqaadana mayo. Inta saacad aynu naga goda hadlana ma haysan geeri inaan nooma irmaan. Wax fara badan ayuu baxay. Daartaan guuraba waddada wax kaga tegay. Shan iyo lixdaan kaga tegay. Hadda markuu aroora baa qolkuu soo fulo bar baa kaga tagnaa waddada. Haba yaraatee malaha rug iyo reer ay degan yihiin amaba sixir xoolaad uu ay leeyihiin hadba meel ayay ula cararayaan xaynta yar ee haystaan. Intii kalena waxa ay ku hadhay abaarta waxa ay noqotay in bakhtiday iyo in kici weyday. Meesha la yahaa libaax liya dhogsa reerka halkaasaan kaga imi waxaan wadaa in halaa iyo in ida ah dameer lamaan oo aan laba guluc ku watay baan ayaan ku dhex watay dameerta iyadu barbar bay u duushay. Intii idahaydna dad baan yaan dhinaca u yar saaray oo degaankana halahana ku dhadaaqataan iga maanta ka soo arooriyay. Anigu sidaasaan horta ahaanimo qoysnimo ah. Degaankii aan ka nimid haddii lahay gobolka dhagaxbure ama si faafan dhogsa aan ka nimid ee libaax liya dhogsa idihii iyo wixii geel ahaan baa laga soo kaxiyay haweenkii iyo reerkii waddankii baanu kaga soo cararay. Goobtan waxaa lagu magacaabaa anane geelu kaymaha ayuu ku kala jiraa. Waqtiga aan nimid waa goor hadhgal ah. Dhulkani ayaa ah mid buuraley ah oo inta badan habeen iyo maalin cimiladu waa mid kulul, waanay si adag tahay sida uu kula qabsado qof ka soo hayaamay dhul qaboobe ah. Geel uu guran yahay, wallaahi waan ku dhaxgoosanahay inaan wax yar horeeya wax ka soo qaadqaadana mayo. Inta saacad aynu naga goda hadlana ma haysan geel inaan nooma irmaan. Cunto aan cunana mayna qumana maanaan haysan inta geelin wax abaarti dishay iyo wax iibsamaya malaba wax wada sakaraad uun. Sahay intee le'eg baad wadateen markii hore? Sahay kolkii hore in fiican baa wadanay laakiin intii way naga go'day. Intii way ka go'day? Geeluna idin ma irmaan? Geeluna nama irmaan wallah. Hay hadda maxaad rajaynaysaan halkan aad kasii socotaan mise inaad ku sugnaataan intii abaartan idin dhaafsan? Halkan inaan iska joogna maan doonayna abaartu meel loo cararo iga geela loo wadan male abaarta maysan maan biyaa iskaga cabayna. Meelaan geyna ma garan mayn. Waxaa ku sii kordhaya walaaca iyo rajada ay ka qabaan mustaqbalka dhow sida uu noqon doono. Wax fara badan ayuu baxay. Daartaan guuraba waddada wax kaga tegay. Shan iyo lixdaan kaga tegay. Hadda markuu aroora baa qolkuu soo fulo bar baan kaga tagnaa waddada. Fulinkiisa bar baan kaga tagnaa. Dameerihii aan wadanay anuu ah gaar ahaan saddexdaan watay oo mid baa nafa kaga jirta laba kuluc oo cadaad qaada nin ila guri oo jaaro iga halkan ila quday qarbanta ila joogay wuxuu watay saddex dameera iyo ratubuuta awrkana uu dhintay saddex dameera mid baa ka nool. Abaartu ta sidaa noo gashanayda saan xagaa hore daraac ugu jiray dayr u sugaynay umaan dayr u weynay daraac jilaal maan ku qaban tiina way nala taa dheeraatay iyaga weli nagama bax. Abaartan ayaa ah mid sii kordhaysa marba marka ka dambaysa. Saamaynta ugu badan waxa ay dusha kaga dhacday amaba si ay soo food saartay xoolo dhaqatada iyo weliba reer guuraaga. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA tuulada Anane.